السلام عليكم خضر. عليكم السلام. كوسو دو ميكروغا موفمون سيتويان جيبوتيان ماتا او ان هاي تاي سغالتون كي بشي سدحات مارس او هاي تاي مالين حسوسة waxaan jecel lahay inaan wax ka weydiino dad badan baa soo weydiiyay oo ama email loo soo diray ama telefoon loo soo diray oo waxay nagu yiraahdeen mouvement citoyen djiboutien maxaa loo sameeyay maxaa xagee lagu socdaa xagee waxay rabaan inay ogaadaan sababta loo sameeyay iyo halka aad ku socotiin wad maadsantahay horta fursadan aad siinaysiin inaan ka jawaabo questionka marka ugu horeysa mouvement citoyen djiboutien waxaan u abuurnay si aan iskugu yeedhno dadka reer Djibouti oo dhan waayo si dad badan ba og yihiin muwaadinimadu marka waddanka Djibouti loo eego waxa ku nool qowmiyado badan oo la oran karo Carabta, Anfarta, Soomaalida iyo dad badan oo kale oo iyagu iska joogo amba Itoobiya, Kenya ama meelo kale wadannada jaarka marka waxa weeyaan waxaan nagu isleeyahay waddanku markuu dhashay 1977 madaxweynihii Goriya Xasan Guuleed ayaa waxa dhacday in muwaadinimada si xun looga shaqeeyay in dadkii qaalkii la kala qaaday oo dadkii la yar kala dheereeyay marka in qof reer Djibouti markaad weydiiso maxay ka dhigan tahay reer Djiboutinimadu maanta maxay ka dhigan tahay waayo ninka reer Djibouti waayo ninkan hayn nin walba jawaab gooniya buu ku siinaya oo hada jeer kan ma hayo kan uu yahay kan ma habu kooranaya marka anagu waxaan ka dhaqaaqnay sidii inaan urur sameeyno grassroots waxa lagu yiraahdo af Ingiriis oo sidii han jawaab aan ka bixin lahayn cadaan oo xeera muwaadinimada reer Djibouti marka taa marka laga bilaabo ayaan u maleynayaa ayay wixii ka dambeeyay ay dhalan karaysaa muxuu ahaa waxaan la yiraahdaa society civilka waxaan dimuqraasigu hayman kartaa laakiin bal horta dadka reer Djibouti isku wada yeedha oo ka sheekaysta waxa inii dhaxeeya reer Djiboutinimadu waa maxay dhaqanaha waxa inii dhaxeeya diinaha waxa inii dhaxeeya iyo waddankan aan wada wadaagna waddankeennii sideen u wada dhisi lahayn maxaan ka yeelahay iyo sideen ugu wada noolaan lahayn waxa anaga nala noqotay inay qowmiyadaha ku nool inay tahay riches oo kale waa macdan oo kale oonan muxuu ahaa si fiican loo isticmaali marka waa dhaqaaqii ugu horeeyay oo waxaan isleeyahay waa cusub ay noo dhasho waa cusub ay noo bilaabmo oo si horumar aanu gaari karno waad maadsan tahay Khadar faahfaahinta naga siisay sababta loo sameeyay mouvement citoyen djiboutien